السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبينا qiimaha badan ku xidhan farteena youtube-ka cabdil deqsiisiyo kale facebook page-keena xogtoon media waxaan idin haynaa sameere qoyaan oo la sheegay inay codod sare ka duubtay king ck jacaylkeedii cusba hayay arrintan waxay u muuqatay inay kala badeen ck iyo qoyn sameera arrintan ayaan maanta ka faalan doonaa balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka leeg saarto una share garee saaxiibada kale ee facebook si aan u helo saaxiibo wanaagsan adiga oo kale waad ku mahadsan tahay daawadasha iyo la jaanqaadkaaga saaxiibka qiimaha badan subscribe-ta viewska iyo sidoo kale followers intaba wax u socon si qiimo badan waxaan idin leenahay keep going hore u socdo saaxiibayaal ina garab istaaga aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga anugu yara weystaaka waxaan ka hadlaynaa aan baan idin dejinaynaa kinki ck iyo sameera oo la sheegay inuu jacaylkoodii qiimaha badnaa oo isku bedelay hadeer mid codod la kala duubanayo iyo mid dib loo kala guranayo sidoo kale ninkii hore ee sameera ayaa isaguna arrinta soo faragashaday ayay leeyihiin dadku isaga oo wiilkan casee quruxda badan lii ka xanaaqay inuu kinki ck gabadhiisii sareer iyo hoy qurux badan kula hoydo taasi oo keentay inay labada qof mar kale ay kala gurtaan saaxiibkii qiimaha badanow laba qof oo isjecel haddaad aragto soomaali ayaan nahay oo xaasley nagama dhex waayo mid ayaa kusii daqsigay muluq soo odhanayo ka faa'iidaysanaya haddaba arrintan ayaa noqotay mid si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo maanta gaar ahaana barta gaarka ah ee youtube codadkan sirta ah ee sameera soo bandhigtay ayay ku sheegtay inuu kinki ck oo hayg aragtay ku jira fal kale taasina waa arrinta kala fogeysay maanta sameere iyo kinki ck oo weli hadeer kuwa la sugan isku dal balse arrintooda laga dayrinayo oo dadku hay faaleynayaan amba si weyn loo falaaqeynayo inuu jacaylkoodii noqday mid faraha laga gubtay amba markiiba hanan waarin oo hay kala boodeen balse waxaan u malaynaynaa inay arrintani tahay maadaama oo si cad oo xaqiiqo ah oo dhab u cadaynin haddii ay run noqoto waxay u badan tahay inuu kinki ck hay godkiisii bay ogoleen maadaama oo markii horena hay gabadhi seel iyo qurux badan ay ka carartay maantana sameera oo ah sheekadii la saadaalinayay inuu arooskoodu dhici doono maalmaha soo socda bacda ramadaanta mamaneel beeldaajo ayaan odhan karnaa ayaa kusoo laabatay kinki ck oo sameera oo kala dirtay mise ninkii hore ee sameera qowaan ayaa isaguna xagga hoosta biyo ka geliyay sida la sheegayo oo hayay kinki ck iyo kala diray sameera qurux saaxiibkii qiimaha badan oo arrintan adiga ayaa commentka noogu reebi doonaa balse arrintan anagu si dhab oo ma xaqiijin karno kumana dambaabi karno balse waa arrinta saadaasheeda sida weyn loo hadalhayo sida weyn noogu jirta barta gaarka ah ee youtube-ka barta gaarka ah ee youtube iyo weliba facebook ayay arrintani si weyn ugu jirtaa taasoo hadalhaynteeda badan ay dhalatay annaguna waxaan idin jeclaanay idin wadaagno maadaama oon ck iyo sameera midna afkeeda ka qaadin inay codadku dhigayiin loo sameeyey intaba hadda anagu dambi caadiya ma qaadi karno oo ma odhan karno way kala tegeen sameera iyo sidoo kale saygeeda kinki ck saaxiib arrintan ayaan maanta kula wadaagayay mahadsanid mudane maadaama aad nala wadaagtay arrintan iyo aragtidaada haddaba saaxiibkii qiimaha badan ee waxaan ka codsanayaa inaad videoga leeg gareyso soo kalena subscribe dhahda youtube-keena una share gareyso saaxiibadaada kale ee facebook mahadsanid daawada adiga ayaa mahadsan